السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا هلك عنا كسلام ومد الصومال المالي جوغان بقى مالي وناكسن وحن ربا عنا دور قضب كيرا حالة دلك لكن وحن ربا عنا وحن ربا عنا كوب اللاوضو نانو هم بلياي ولا لهينا هشيس كي ايقارين رير صومال لان خيار تكون متشاء دولة دردحة بوغادين هي هم بليو iyo runtii bisayl waa ugu hambalyeynayna waxayna dhiirigelinaysaa arintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheena ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka soomaaliyeed ikraam حقيقة ما هي نو لكن ورك يا لأني لدلي وحن لنا هي الله نحرسته صبر إيماء الله غناس نقصيو رنتي ما استاهلين إن لدلو جبر سوماليا وحبرتي وصوب من بحده إن قرن كذا يدك كذا وش غيسو واجب هذين لا إلى نفت هذا يا شرف كذا إن أي كم مضطو هي أدي أي كشغين يسي أما عد حرير له أما سيك استبا إن النفط هذا ويسو رنتي وح آدي قال لوجح ما ذا واي وأنا أرن رنتي أن الأقبال كريم آدي هذا فالحن موجين يسنا مسؤولية ضر آدي هذا وين مركب وحن لنا هاي جبر داس وين عدالة شاء وإن ما تقعنا عدي مسؤول ككأهاد لهور كان عدالة انت سبحان ربنا نسير راعيو قفك هي أدها أمني وأشغى يهدوس النبذ هلين قفك لنا النبذ مهلاي مركا ضدك سوى ما ليد نسيد وقد الدنيا وكما هاتسينهين محايا هاتو هو يدا قبر داسو أيضا رنتي ددال بدن بحيسا أيضا آدي آدي أمها سنتهي كما هرين وأو استاكتي وأنا هرين آدي آدو ونكسن وأنا كوب بقادين إن هذا الكاس وأنا قرب تاقنة وحان ربعين أول قدبو خلافات كل شيء هرين تاس وكاني حالة حسلون الآن يولول تتكسوا مالا سوى واجهدي خلاف كاسو مانتا كاني هي هذه أمن غيني أيسن ولا شقينين أيضا باهي بدن لقى بهي هذا أمن غيني أهذان حل جاي يقول شغل بدن يهين ما دام الوجرو حل دورش مركا دولة نمدا وحصلوا شرعية دان شرعية لا إلى لنا وقف الأركب السد أو ربكي يلا دولة نمدا ماشوا كبح حيسه waxaan wada ognahay wixii la soo maray burbur iyo dagaal sokeeya iyo waxa la hayaa hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la galiyay iyo maanta waxa la filayay runtii waxaan leenahay nasiib darro waayay khilaafka maanta u dhaxeeya madaxweynaha iyo wasaaraha waxaana aad u niyad jabinaya dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dawladnimada inay hore u sii socoto iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30 sano la soo dhaafay garab taagnay filay Soomaalidu inay mataqaana cagahooda ku istaagaan dawladnimadu baahdo meel walba gaarto qof walba oo dareema nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyay doorashadu inay dhacdo marka intaas in yajab kaas kaliya ma waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomida doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas'uuliyad weyn ay idin saaran waxaa laga feeriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyo ku gabagabeyna
دقال هي خلاف يكون قبل قبيلة إن قعمها إس 65 خلاف كين حل 60 دور شدة نسيد لو ترجع لا يصعد لنا عنا وحن ديار النهاي وحكة استوكيني كرا إس فهم إس تنازل iyo in mataqaana hay'adaha amniga iyo hay'adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaaf ka soo jira gobolada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan al-shabaab sida maxaan ku yiraahdaa gobolada dhexe oo runtii dagaal culus ay ka dhaceen waxaan ugu hambalyeynayaa reer galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen al-shabaab iyo al-qaacida oo isaga caabiyeen dadka ku dhintay Allah u naxariisto kuwa dhaawaca Allah caafiyo anagoo dhan waxa waajib nagu ah inaan garab siino dadkaas u istaagay inay iska xuraayaan al-shabaab iyo al-qaacida sidaas oo kale waxaan ku amaaneynaa dowlad goboleedka Puntland sida uga qayb qaateen oo gacan u siiyeen walaalahooda reer galmudug ayagana waxaan ku amaaneynaa halkaas waxaan rabaa inaan ugu gudbo Heer Shabeelle oo liiska la soo saaray ayadoo khilaafaadkan ay jiraan ayadoo waxaan isleena weydiiyay diil aad u fiican waayo waa ku amaaneyna waliba liiskan oo muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale oo muuqata dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyay waana tan baahida loo qabo qof walba Soomaali inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka waxaan rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhamaadaan ayagana waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada dhuruuf badan ugu soo safray maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta ha noqdaano dhaqanka ha noqdaano culimada diinka ha noqdaano dhalinyarada ha noqdaano haweenka inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahaa meeshiisa loona heli lahaa xal waara wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali kara ma jiraan dawladda waqtigeedu waa dhamaaday waxa loo socdo waa doorashooyin meel la isku qabsada lama joogo marka waxa la rabaa aqalku inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo laga fikiro danta qaramka laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba nabad iyo horumar waxaan wada ognahay 19kii dadkii qaxaawli ka maqan dalka marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arin marnaba la aqbali kara ma aha waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin ka faa'iideysanay 30 sano la soo dhaafay marka ina saxanta ina khaldanta macna sameeyneysa waxa macnaha sameeynaayo waxa waaye xal in la helo oo dowladnimadu hore u socoto oo dhig muslim iyo dhig walaal oo san daadanin oo qof uu san dhibaatoonin waxa wada ogtihiin qofka aan heli karin ma taqaana qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad garan kartid marka dadku waa dhiban yihiin culaysku waa farabadan yahay meel waxa ka haya al-shabaab meelna de xaaladu waa sidan marka waxa kaliya oo aan rabno inaan ugu dambeynta ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan habsamila runtii doorasho kasta waxa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horeysay marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan hore u socdaan fursad siyaasad dadka Soomaaliyeed ee raba inay doorashada ka qayb qaataan aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh